marka hore bismillaah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu caaisha walaal aad baad u mahadsan tahay adiga iyo bahda v o e daba waxaan rabaa inaan idinku ilaado ciid mubaarak ciid wanaagsan dadka soomaaliyeed adduunka dacaladiisa joogana aan saa ku idhaahdo insha allah xajku marka aan fiirino ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay liyashhaduu manaafica lahum dadku xajka waxay u aadayaan inay faa'iido kasoo helaan faa'iidadaasoo ay qur-aanku inoo tilmaamay inay faa'iido adduun iyo faa'iido aakhira labadaba ay kasoo helayaan marka si kooban markaan fiirino faa'iidada aakhira waxa weeye qofku naftiisa inuu soo daahiriyo oo xiqdiga iyo xasadka iyo xumaanta iyo dunuubta uu kasoo daahiriyo weeyaan ujeeddada maaragtay alla uu ka leeyahay subxaana wa tacaala oo aa kaleeta alla wuxuu leeyahay faman farada fiihina alxaja falaa rafata walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj yani qofku markuu xajka aado waxaa la doonayaa wax macaasiya iyo wax dunuuba iyo xan iyo cadaawaad iyo wax dhan inuusan samaynin si isaga oo nadiifa usoo noqdo insha allahu tacaala taasi marka waa qeyb weeye qeybta labaad ee kaleeta ee faa'iidada ah waxa weeye qofku markuu meeshaa tago oo uu taqriiban hadda sanadkan oo kale waxaa la filayaa 3 milyan ilaa 4 milyan dad ku dhadhow inay ay meesha ay muxuu ahaa dhowrkaa maalmood ay joogayaan marka dadka farahaale intaa la eg muxuu ahaa ilaahay subxaana wa tacaala darti isugu wada yimid in fara badan oo ka mid a markuu midigta fiiriyo mid tukanaya bidixda hadduu fiiriyo mid qur-aan akhrisanaya xaggihiisa hore hadduu fiiriyo mid oynaya oo ducaysanaya yacni qofka waxaa ku dhalanaya damiir iyo ruux iyo waxaa soo gelaysa rajo marka wuxuu arkaya cibaadadiibaa nashaad usoo gelaya oo waxaa meesha ka dhalanaysa tacaawun cala albirri wattaqwa baa meesha iyadana ka dhalanaysa waa faa'iido labaad oo muxuu ah ku jirta oo muxuu ah aakhiradii a weeyaan faa'iidada saddexaad ee muhimka ee ku jirtaa waxa weeye qofku haddii intuu xajka tago sidii alla ugu talagala u sameeyo waxaa la rajaynayaa inuu soo noqdo isagoo dembigiisa dhan laga dhaafay oo nadiifa inuu soo noqdo ayaa la rajaynayaa kuwaas marka guud ahaan waa faa'iidada aakhirada weeyaan si kooban marka loo fiiriya faa'iidada adduunka waxa weeye dadku waxay kasoo helayaan waxde iyo wadajir bal waxaad suuraysataa dad 3 milyan iyo dheeraad ah oo buqco ama meel kooban isugu imanaya oo dhammaantood wada oranaya labayka allaahuma labayk labayka laa shariika laka labayk wada oranaya hal ku dheg ku wada dhawaaqaya waxaad garanaysaa inay qiimo fara badan leedahay marka waxdada iyo wadajirka muslimiintu ay leedahay ayaa meesha iyadaa si fiican muxuu ahaa uga muuqanaysa oo faa'iidooyinka laga soo helaya ay tahay haddaan fahmnay muslimiintu fahmaan waxaa laga soo helaya walaalnimo iyo ukhuwo ayaa laga soo helayaa oo dad walaalo ah oo aan kala sarraynin oo maaragtay siman waxaa laga soo helaya tacaawun iyo iskaalmaysi marka waxyaabahaas waa faa'iidada xajka ku jira ee alla uu qur-aanka inoogu tilmaamin weyaan iyagoo kooban waa tahay aad baad umahadsantahay sheekh cabdiraxmaan shariif si wanaagsan oo faahfaahsan baad u faahfaahisay waxaad ka hadashay dadka waajibaadka xajka gudanaya ee maanta taagan banka carafu laakiin waxaa jira malaayiin kale oo muslimiina oo aan fursad u helin ama kuwo horey usoo gutay waajibaadka xajka oo maanta aan bankii carafo taagnayn sidee iyaguna uga faa'iidaysan karaan maalintan weyn casho waa su-aal aad u fiican weeye waxaan uga faa'iidaysan karnaa muxuu ahaa qofka horta aan carafo joogin waxaa wanaagsan maalinka carafada ah inuu soomo waa wax wanaagsan weeye haddii xataa soonku u suurageli waayo waxaa wanaagsan qofka isaga ah iyo guud ahaan dadka kale xajka jooginba in ay iyaga laftooda shicaarkan iyo halku dhegan weyn ee ciideed ay muujiyaan in ayn samayno oo la sameeyo isnaxariisasho iyo maaragtay iska warqab inaan samayno inuu qofka laftiisa uu la damqado oo shicaarkaas uu la qaybsado dadkaa faraha badan ee muslimiinta ah oo isaga laftiisa uu ku xidhmo waxaa kaloo wanaagsan oo kaleeta iyadana muhim ah ducada iyo qur-aan akhriska iyo sadaqada iyo ixsaanka in la badiyo inahaasoo dhan waa siyaabahan inaguna aan kaga qayb qaadan karno weeyaan maanta oo banka carafo la taagan yahay bal waxyaabaha xujaydu ay samaynayso 1, 2, iyo 3 meelaha ay marayaan bal haddaad dadka u sharaxdid arrin aad u fiican weye tusaale ahaan marka hore markaan usoo noqono carafo marka la taagan yahay nabigu wuxuu yahay alxaju carafa marka maalinkaas waa maalinka ugu muhiimsan weeye waana muxuu ahaa maanta oo sabti ah weeyaan yacni waa maalin aad u qiimo badan weeye markii sabtidaas ee carafo laga dhaqaaqo dadku waxay sii aadayaan maalinka 10aad oo maalinkii ciidda oho waxay samaynayaan acmaasha ugu waaweyn ee xajka ayay samaynayaan oo ah in tusaale ahaan muxuu ahaa xajka la dhawaafo dhawaafkii bay samaynayaan safida marwa in la ordo orodkii bay samaynayaan waxay samaynayaan muxuu ahaa tuurashadii qeyb ka mid ay samaynayaan tima xiirashadii baa la samaynayaa waxaasoo dhan waa acmaasha maalinka 10aad dhacaysa weeyaan qiimaha ay leedahay maalmahanu iyo muxuu ahaa guud ahaan bishanu waa bilihii xurmada lahayd weeye ilaahay subxaana wa tacaala uu xurmeeyey oo qiimaha goonida uu siiyey weeyaan maalmahan alla wuxuu ku tilmaamay
والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل مرك تبان هذين الله وكل أرتي أو قيمة فربنا له ووناك فربنا له ويان مرك صوب الله وبشب الله وجدي إلى مالك عيد على جدارو معلومها سو قيمة فربنا أو كلا أيو الله وشيء أو يجون أي حبار فيه وجودهان بشنو أيلا هذا حقيقة فهدوني استكوا بنا نور هذا هل أرينا الحسوسية أنا يا أديك يا مسلمين الجودة النبي صلى الله عليه وآله وسلم مالك وحجي وحدثت آخر خطبة دار خطبة أري الله يا بلا يا كجر هذا إن كود الجار كريم لكن دفعه وحقت المامي دي جود إنه حرام يا ودفعه وحقيري على إن دماءكم وأموالكم وعرابكم حرام عليكم كحرمة يومكم هذا وردد يهو دي جين واسك حرام يا إسدلنا إسليننا خايس محوها لقمة هيسك جورنا أي نبي كوير وحقي حوله إنه وحرام حوله إنها سبعنا أو هيسبوبنا أو محوها أي كوير وحنبي قوت المامي صلى الله عليه وآله وسلم إن دفعه تبرت الدرن يا مساكين تالله كالم أيو oo muxuu aha aan la xaqirin oo aan la yasin wuxuu u tilmaamay dadka xil haya inay xilkooda Alla uga cabsadaan oo aysan ummada dulminin oo aysan ummada ayuu nabiga u tilmaamay maxaa jira waa markay isu imaanayso uu ka hadlayay waaya nabiga wax la socotay baa leeyahay 120 kun baa la socotay dad lagu qiyaasay maanta 3 milyan iyo dheeraad baa imaanaysa marka xajku waxa weeye waa wax la yiraahdo waa mar walba waxa dadka la xusuusinayaa wada jirka iyo midnimada iyo naxariista iyo iskaalmaynta iyo ummada inay ummad isu damqato inay noqoto ayaa la xusuusinayaa marka dardaaranka uu nabigu maalinka bixiyay waxaad u jeedaa Aisha marka maanta fiiriso iyo halkeen sida uu yahay yani waxyaabihii la rabay in xajkan aan ka faa'iideysano inaan in badan ka faa'iideysanin baa muuqata yani marka xajku guud ahaan waa sida aad baad u mahadsan tahay waxaan rabaa marka ugu dambeyntii waxaad carabka ku dhufatay marka laga soo tago dhowrka milyan ee muslimiinta ah ee maanta banka carafta taagan marka laga soo tago in muslimiinta kale faraha badan leh iyaguna maalintan ay ku weyn tahay inay qofkii ay u suura galeyso in uu soomo soonkaasi bal faralka uu leeyahay iyo bal waxa dadku ay wadhigan tahay aan xajka joogin banka carafta taagnayn dadka soomaaya waa dadkan carafta taagnayn ee xajka aan joogin weeye maalinka la soomaayaana waa maalinka sagaalaad ee carafa ay dadka xajka jooga ay carafta taagan yihiin weeye maalinkaas waxa ay lagu tilmaamay oo ay xadiisu sheegtay qofkii sooma in dambigiisa Alla uu dhaafayo subxaanahu wa ta'aala marka ujeedada loo soomaayaana waxa weeye qofka xajka jooga bacdama isagu uu acmaal waaweyn uu gudanayo dadka kale aan xajka jooginna inay la damqadaan oo shucuurka iyo dareenka ay la qaadaan inay arrinta wadajirku isku xidnaado oo qofkii xajka jooga iyo kii aan xajka joogin calaaqo ka dhaxaysa oo ciidan ay leedahay calaaqo ka dhaxaysa iyo xidhiir ka dhaxaya oo risaaladan iyo islaamku uu leeyahay in la dareensiiyo oo la tusiyo weeyaan marka soomkeedu aad u qiimo badan yahay waxaan dadka marka ku dhiirigelinaynaa inay soomaan waa sunno weeye waajib ma aha yacni marka waa wax wanaagsan weeye qofkii awoodi kara inuu soomo fadli fara badan buuna ka helayaa oo nabiga noo tilmaamay sallallahu calayhi waalihi wasalam marka leeto waxaan rabaa inaan ku idhaahdo adiga iyo bahda v o e iyo bulshada soomaaliyeed ciid wanaagsan sanadkiisa isagoo xaalkeenu sidan Alla uu ka fiican yahay Alla hayna gaarsiiyo aamiin aad baa mahadsantahay